السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بود دابا ديال ملو البات جوكتان سودا بدا وصاحب كينا الشعية يو يوتيوب كا حق وران وحن مرو البا هل كان ندين جوبنا إن مرو البا إذن كساقين نو سوشال ميديا إن ندين برنو إيا قاوة هكال قيبة هكال الدبان إيا سوشال ميديا سياد وبران لهيدين ودان عيدنا وبرغي لهيد إيمان كاو وحن مانتا إذن ودا سؤال بدن أو عايقا سوغارين دمان داوديا شاكو حيران حق وران نيوز ee aan youtube-ka saaxiibada ku nahay dhammaantood aad baan ugu salaamayaa meel walba oo ay joogaan su-aashaasi waxa ay tahay sida lagu ogaan karo in facebook-gaagii dad kale ay kula isticmaalaan ayaa laysoo weydiiyey dad badan oo ka mid ah ayaana isoo weydiiyey marka su-aashaasi ayaan ka jawaabeynaa maasha allah maanta intaanan su-aasha ka jawaabin oo aanan cashar gaaban halkan ka bixinin fadlan hubso inaad subscribe ii saarto sidoo kalena like commentigana ha ka iloobin sidoo kalena asxaabtaadii invite ku soo dhee ama u sheer garee adoo mahadsan haddaad nagu cusub tahay mar kale waxaan ku leenahay subscribe waa saaxiibkiina shaaciye iyo youtube-ka xogwaran muuqaalo kala duwan ayaa jira oo aan horey uga hadlayay qeybaha kala duwan ee facebook-gaagii waxaana ka mid ahaa in passwordkaagii facebook-ga aad xajisato in passwordkaagii noocyo kala duwan ayaa ku jiro muuqaalada dib ayaad u eegi kartaan iminkana waxaan aadeynaa qaabka loo ogaado cidda markaa facebook-gaagii kula isticmaalaysa haddaba waxaan aadeynaa meeshan fallaarta aan ku hayo kelig ayaad ku siinaysaa kadibna meeshan settingka ayaad ku dhufanaysaa waa ujeedin calaamada yellowga ama jaalaha raac kadibna meeshan imo security and login waa ujeedin mar walba isku day inaad raacdo calaamada jaalada ah marka halkan markaad ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya qaybtan halkan aad u jeedid windows pc iphone 7 plus windows pc iphone 7 plus device type unknown wajida marka ani hadda kan waxaa waaye iphone keygi waaye kanna waxaa waaye computerka activeka hadda aan isticmaalayo waaye active u dhahaya hadduu active yahay marka september 16-kan taariikhda xataa la isticmaalay saacadduu kuu sheegayaa facebook-ga 15 hours ka hor ayaa iphone 7-ka lagu isticmaalay ku dhahayaa yesterday ayaa la isticmaalay ku dhahayaa windows pc-gan computerka lagu isticmaalay active way hadduu shaqeynayo u dhahayaa meeshan september 14-keedii 6:49 AM markay ahayd aniga ma aqaano cidda isticmaashay marka sida ayaad ku ogaan kartaa cid walba oo marka device tag unknown fiiri ani ma aqaano bahal xataa kombiyuutarka uu garan leeyahay ayaa isticmaalay marka cid walba oo mobilkaagii ama facebookaagii isticmaashay halka iyo saacadda taariikhda la isticmaalay ayaad ogaanaysaa marka markaa sida u ogaato maxaa xiga waad iska cancelaysaa waad ka saaraysaa si aad uga saartana maxaa samayn kartaa the only thing adigaa samayn karta waxaa waaye waxaa leedahay meeshan saddexda dhibaca oo yellowga ay ku beegan tahay kili kusi kadibna fiiri log out dheh wuu ka baxay haddana kan uu imaaw log out ka dheh kan uu imaaw log out ka dheh wujida wixii oo dhan way wada baxeen kan xataa log out ka dhe marka kan iphone-kayga waaye uu log out kama dhahayo kanna windows pc-ga hadda aan isticmaalaayo waaye sidaa ayaa log out uga dhigi kartaa cid walbo telefoonkaaga facebook-gaaga isticmaalaysan halka ayay ku kala baxayaan isla markaana log out ka dhahaysa oo cid kula isticmaalaysa ma jiro fadlan mar walba isku day isbuucii laba mar inaad tijaabisid halkan aad soo gasho kadibna aad iska jeegarayso waayo wixii sirtaada ah sawirada aad dirtay sheekooyinka dhammaan ayaa lagaa qashi karaa oo lagaa dhegeysan karaa lagaa daawan karaa lagaa arki karaa marka fadlan isku day inaad marka wixii casharaan kale oo dib dambe ayaan idinku soo saacidi doonaa oo aan idinku soo duubi doonaa sidaan oo kale ayagoo maqal iyo muuqaal ah oo practical ayaad u helaysaan fadlan wixii su-aal aadna qabtaan hoos noogu soo qora waa shaaciye oo idin leh waa shaaciye ama youtube-ka xog waran news please subscribe like saar commentina ka bixi wixii su-aal aan hoos ka soo dhiibo marka aad baan idinkaga mahadcelinayaa mar kale iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa cid walba muuqaalkan daawata ka faa'iidaysata fadlan subscribe saar like saar hoosna wixii fikirkaaga ku soo dhiibo haddaad ku faraxsan tahay haddaad ka heshay iyo sidaad u aragtaba fadlan
waa saaxiibkiina shaaciye oo idin jecel oo mar walba idin garab taagan isla markaana idinku garab taagan in Facebookiina iyo dhammaan social media-hiina uu ahaado mid secure ah, nabad qaba, ammaan qaba, bad qaba, iyo sida aad u horumarin kartaan dhammaan social media-hiina. Waa mar kale iyo mar saddexaad oo shaaciye iyo xog warandiis oo idin leh. Ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.